toban sano oo xabsi ah imran kan inay ku riday iyadoo horeyna imran kan loogu xukumay saddex sano oo kale oo xabsi ah oo kiis musuq maasuq la xiriiray waxaana xukunkiisa ay kusoo beegmaysaa doorashada dalka bakistan iyadoo lagu wado inay dhacdo toddobaadyada soo socda taageeryaasha xisbiga b t i ee imran khan guddoomiyaha uu ka yahay ayaa banaanbaxyo waaweyn waxay ka dhigayaan magaalada caasimada islamabad iyo magaalooyin kale booliska ayaa la dhigay xarunta maxkamada ay xukunka ku riday imran qan si ammaanka loo sugo dalka bakistan ayaa ka jirta xasrado siyaasadeed oo soo jiitamaysay muddo sannadaa taas oo dib u dhigtay doorashooyinkii guud ee wadankaasi ka dhici lahaa imran kan waxa uu wajahayaa kiisaas culus oo markaasi ka reebay in doorashada uu ka qayb qaato maadaama dembi lagu helay maxkamada magaalada islamabad waxay sheegtay imran kan sidoo kale inuu hantidii qaranka uu dana gaara u isticmaalay oo ay ka mid tahay hadiyado la siiyey xilli booqoshooyin uu ku marayay dalalka caalamka taas oo markii uu xukunka hayay uu iibsaday oo si gaarna lacagtii uu ka helay uu isticmaalay xisbiga b t i ayaa beeniyey eedeymahaasi musuq maasuqa iyo sirta qaranka inuu bixiyey imran kan waxayna sheegeen eedeymahan inay yihiin kuwa siyaasadaydsan oo la doonayo in lagu sumca dilo imran qan si doorashada uu uga haro imran kan ayaa dhowaan ka badbaaday dhowr jeer isku dayo dil oo la doonayay in lagu khaarijiyo xilli isku soo baxyo uu ka samaynayay magaalooyin waaweyn oo dalka baakistan ku yaalla militariga bakistan ayaa heegan sare la geliyay iyadoo booliskana ay xakameynayaan carada ka dhalatay xukunka raiisul wasaare emran kan mran kan ayaa isagoo aan waktigiisa dhammeysan xukunka laga qaaday labadii kuniyo abaankii kadib markii mooshin laga keenay baarlamaanka oo codka kalsoonida xildhibaanadu ay kala noqdeen ra-iisul wasaarehan wuxuu ahaa ninka ugu saameynta badan dalka bakistan muddadii yareed ay xukumayay waxa uu ahaa ciyaariyahan hore oo kriket-ka caanku ahaa dalka bakistan oo siyaasi isku rogay kadibna raiisal wasaare ka noqday dalka keliya ee muslimka hubka nucleer-ka haysta caalamka dalka bakistan dagaal xooggan ayuu markaasi kula jiraa indiya ooay isku haystaan gobolka kashmir muslimiintu ay degaan oo bakistanna ay aada u difaacayso qowmiyada laga tiro badan yahay ee muslimiinta ku nool gobolada indiya hoos yimada si kastaba hadda maxkamada magaalada islaamabad ayaa la filayaa xukuno kale oo dheeraad ah inay ku rido imran kan maadaama kiisaska loo haysto ay aada u badan yihiin tobanka sano ee xabsiga imran kan ayaa la filayaa inuu ku qaato xabsi ku yaala gudaha dalka bakistan cabsi weyn ayaa laga qaba ammaanka maadaama taageeryaashiisa ay horay u sameeyeen isku soo baxyo guud ahaan bakistan ka dhacay oo saameyn ku yeeshay xasiloonida dalkaasi imran khan ayaa saameynta uu ku leeyahay bakistan waxa uu ku kasbaday difaacida diinta islaamka waa nin aada ugu ad-adag ku dhaqanka shareecada islaamka oo dalalka reer galbeedkan ay aada u naceen markii uu ra-iisul wasaaraha ka noqday dalka bakistan bakistan oo hubka nucleer-ka haysata waxay is hayaan indiya oo iyana hubka nucleer-ka haysata gobolka kashbir ayay dhowr jeer ay ku dagaalameen labadan quwadood indiya waxaa taageera maraykanka iyo dunida reer galbeedka iyadoo bakistanna xayiraado xooggan la saarayo si markaasi gobolka kashmiir aysan u sheeganin si kastaba raiisul wasaare emron kan oo toddobaatan iyo kow sano jir ah ayaa dhowaan laga reebay muddo shan sano a siyaasada inuu ka qayb qaato doorashooyinka dalkaasi ka dhacaya xisbigiisa b t i ayaa la filayaa مشرح كلا دور الشدة إنه وقع بجلا ما دام دم بالجوه لي إمران قان أو طبان سنة حبس أو عصب لجور ذي يذا هرينا سد حسنة أو حبس قا جاي. أو قادنا جيد سكست بالله ما وقع حالة دلك دا باكستان هل كأي كدم بين دون تو سي هذا الو... هذا الحين بدن أي كذا لتي كان عصب إمران قان لجور ذي بالتركة وضن كاسنة وحالة جيد حدود ده المقالوين e taageerayaasha imran kan ay ku xoog badan yihiin si looga hortago inay xabsiga ay xoog ugala soo baxaan imran kan oo ay weerar ku qaadaan baakistan doorashooyin ayaa la filayaa toddobaadyada soo socda inay ka dhacaan oo lagu soo dooranayo baarlaman iyo ra-isul wasaare cusub dalkan ayaa la degay siyaasad xumo jahwareer xooggan iyo khilaafaad iyadoo faragelin dibadana lagu hayo gaar ahaan dhinaca mareykanka oo aada u daneynaya dalkan awoodiisa inuu hoos uu u dhigo